todobaadkan la soo dhaafay madaxweynaha Soomaaliland waxa uu safar ku tagay gobolada bariga Soomaaliland halkaas oo madaxweynuhu kaga qayb galay qalin jabinta jaamacadda Burco isla markaana wuxuu madaxweynuhu xariga ka jaray baanka laga dhisay gobolka Daadmareer gaar ahaan magaalada Oodweyne hadaba safarka madaxweynuhu sidaabay u arkayeen bulshada reer Soomaaliland hadii aan maareeyay reegayga aan cabiro safarkii madaxweynaha ee bari ilaa galbeed waxaan u arkayaa horta waa talaabo wanaagsan oo madaxweynuhu de waa meeshii u sareysay dalka xukumisay waxa weeyaan laakiin anigu waxaan la yahay xirsiban ku raacsanahayo saddex sanadood ee madaxweynuhu sanadkii afraad buu imka galay saddexda sanadood ee madaxweynuhu xilka hayay de waxay horta ay kaga dhamaatay saddex sano waa garnaqsi taa horta xirsiban ku taageersanay ta kale de shaqaalahan dowladda madaxda hadday xildhibaaniyiin hadday u sii yihiinba waxaan laynimo dooran inaad maaragtay aad madaxweyne ka daba shaqaysaan waxaa laynii doortay oo shacabku ay niisiyeen codkiina waa inaad wax muuqda inaad u qabataan sida xildhibaanada oo kale waa inay dee wadooyinkii dhisaan hargeysa waad aragtaa wadooyinkeedii dhibaatada ku habsatay gaariga cusub ee imika dubi aad ka soo dejisaa saddex bilood kadib wuxuu noqonayaa de gaari duugu noqonaya waxaana ugu wacan wada xumaanta in haysata waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay xildhibaanada iyo dad wasiirada iyo ninkii alaaliyay ninkii maanta loo dhaariyay xil dowladeed waxaan leeyahay de arrinkii lagu dhaariyay ilaahay hortii aad kitaab gacanta u saartay madaxweynuhuna ha ugu horreeya waa inaad horta nin walba wixii aad ku dhaartay waa inaad dhaqdhaqaaqiiga waa inaad muujisaan dadkana aad tustaan waxaad dadka u qabateen tan ixtiraafka waxaan leeyahay horta Soomaaliland ilaa gudaheeda ay maanta qabiilada ku nool ilaa maanta ay hoos u eegto oo ay xaqeeda iska ilaaliyaan soddon sanadood baad ka hadlaysaa lixdan sanadood dambe layna aqoonsan maayo waxaan madaxweynaha ka codsan lahaa inuu si gaar a oo aan taa jaamacada ahaa inuu gobollada ugu baxo baayoogana u soo ogaado maxay ahayday sool iyo sanaagna gobollada sool iyo sanaag isagaa madaxweyne u ah weli ma uu tegin madaxweynuhu bal inuu gobolladaasna isha ku hayo u tago oo safar ka duwan safarka jaamacadaha ardayda ugu tegayo safar ka duwan uu tago madaxweynuhu baxo oo uu gobollada xaaladahooga uu soo ogaado sida sool iyo sanaagna uu awoodda sii saaro waa isaga madaxweyne u ah xidka loo gobolladaasu maqana ma jirto inuu kuwaasna ku daro ayaa rajeynaya safarkii madaxweynuhuna safar fiican buu ahaa laakiin se intaa kasii xoojiya insha allah nololeed iyo bulsho iyo dhaqan ee deegaanada gaar ahaan waxa weeyaan gobolka Togdheer oo aan u dhowaaneen madaxweynuhu ugu dambeysay sanad ka hor uu ka qayb galay jaamacaddii iyo gobolka Daadmareer oo soo dhaweyn ballaaran runtii uu ku soo waxay maray waxaa kale oo waxay ka muuqatay madaxweynaha safarkiisa safar diirimaad oo uu gobollada Daadmareer oo markii hore deegaan ahaan ay siyaasad kala duwanaayeen inay siyaasadoodu isku soo dhawaatay isla markaana madaxweynuhu waxay kasbasho uu ku soo kasbanayo deegaanada codadkii uu ka rabay uu ku soo helay sida loogu waxaan taageero uu ka rabo madaxweynuhu teeramkiisa dambe maadaama muddo-xileedkiisii uu isku dhadhow iyo laba sannadood imika ay u hadhay waxaad muuqanaysay sida siyaasadda lagu hadalhayo in waxay ila muuqatay safar ololaa inuu ku jiro madaxweynuhu oo dambe aragtideeda shaqsiga waxay ila muuqatay inuu olole ku jiro oo ku kasbanayo codka si loogu celiyo mar labaad deegaanada weliba ka taageerada iyo codka duwanaa runtii haddaan raygayga ka dhiibto safarka aniga waxay ila muuqataa safar uu madaxweynuhu doonayay inuu xaalka ogaado maxay ahayd gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan bariga iyo galbeedba uu soo maray runtii dee sanadkii afraadna uu galay oo dee xaggaana kama madhna in maxay ahayd ay doorashadii waxaas iska soo dhowyiin dhoola tus dambe ku jiro runtii anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Sabonaag oo runtii si fiican oo diiran lagu soo dhaweeyey iyo Daadmareer guud ahaanba marka waxay ila tahay un inay sanadadan ay noqoto in mashaariic badan dalka laga fuliyo oo maxayd waxqabad badan mid talahan oo ku darsanaya xagga dhaqaalaha in wax laga qabto oo sanadka ama labada sano uu haray uu focus ka saaro madaxweynuhu xagga dhaqaalaha runtii aad u liita mashaariic badanna degmooyinka la soo maray in la fuliyo oo waxqabad badan la muujiyo waayo mujtamaca jamhuuriyadda Soomaaliland waxay doonanayaa in madaxweynuhu wax u qabta marka waxaanad moodaa
waxyaabaha doorashooyinka dhaliilo badan ay sameeyeen amba maxay ahayd xanaf badan ay ka tagtay inuu madaxweynuhu focuska saaray meelo badan soo maray marka guul baan u rajaynayaa asalaamu calaykum runtii aniga safarka madaxweynuhu uu ku soo maray gobolada bariga markii hore galbeed ku tagay laakiin barigu markii dambe soo maray daad madheed ilaa maroodi jeex ilaa togdheer waxay ila muuqatay inuu ku dominayo soorihii ama waxa weeyeen xisbiga kulmiya ama raggii siyaasiyiinta ee maxamuud xaashi qabo marka waxay ahayd siyaasad ama cunfi aada mooddaa in layskiga horkeenayo reer burco qoladii waayo waxaa la siiya siyaasiyiinta ama waxa weeyaan sida la lahaa qoladii markii hore dooratay wasiiradii la socday madaxweynaha waxay lahaayeen madaxweyneaan dooranay yaan laynaga waxa weeyaan yaan laynooga dheeran laynaga xigsan qolada kale saciid sulub hogaaminayeen waxweyday deegaanka soo mariyeena waxay ku hadalladooda ka mid ama sida kambeynka ayana u wadeen madaxweynaha waxa weeyaan doorka inagu noo soo janjeedhaaya aan ka faa'iidaysano taasuna meesha ma taallo anu waxaan leeyahay reer bari maaha madaxweyne horta waa madaxweyne qaran weeyaan xaq buu leeyahay deegaanka sada kasta waa cashuur bixiyaal inuu waddada u qabto inuu waxa weeye ceelal u qodo in bangiyo la sameeyo bangiyo daar yaroo meel laga taago wax ka badan baa laga sugaya madaxweynaha dadka barigana waxaa leeyahay idinka waxa weeyaan isku dana isku deegaana isku ceel ka wada cabaa marka waxba siyaasad yaan laydinku kala garanay maalin hore waa hayb laydinka xigsanayaa maanta berigona idinka u codeeyey dantiina garka dantiina u midooba idinkoo burca ama waxa weeyaan reer bari ahaan ama ood weyn ahaato meel kasta waxaa xaq ugu leedahay idinka wada jira uga doonta xukuumadda uga doonta laakiin waxa weeye mar waa deegaan deegaan inama dhaqdo dalkana masii dhaqan karto aada baa mahadsan madaxweynaha safarkiisii haddaan kelmado ka idhaahdo aniga run marka loo hadlo madaxweynaha safarkiisii iminka wax macnaa uu sameynayo haba yaraatee imay muuqan sababtoo ah madaxweynaha dee doorashadiisii waxaa ka soo wareegtay muddo saddex sano iyo saa'ida oo sanadkii afraad ayaa la galay maadaama oo uu soo dhow yahay xilliga xilkiisi uu ka dhammaanayo isagu malaa laga yaabay inuu isleeyahay soo jiidasho iyo wax noocaasa maaragtay samay waa wax dhici karta laakiin anigu wax soo jiidashaa oo meesha ka muuqanaysaba maba ii muuqato waayo qoladii hore la socotiina ka dareerta qolo dambeena qoladaa walba ka soo horjeednaa walba ka soo horjeedayo xisbigoodii ma baabiin markaasaa daraaddeed maadaama aan waxba uga soo kordhayn anigu safarkaadi madaxweyne isku khasaarayaba imay muuqan talabaad gobolladii sanaag iyo sool iyo sanaag midna muu gaadhin meeshuu ka soo noqday waxay ahayd burco halkaa ood weyn hore u gaadhay wax macnaa uu soo sameeyey wallaahi anigu intii waa ka fikirayo weenarki waay moogta madaxweynaana waxa odhan lahaa hadduu waqtigaaga kaa dhammaado filim ayo adba waa kuu muuqatay inaanay codkaaga soo soco reer somalilani dee kasii qalab urursa baan odhan lahaa anu waxaa leeyahy safarkii madaxweynaha safar aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa mogti oo mashaariic fara badan ayuu xarig ka jaray mogti marka madaxweynaha lfti waxaa leeyahay waxaa leeyahay meelaha waxaa leyahy salaawo kale iyo soolo kale inuu gaadho ahaydo dadkii mogti usu jeeda mogti dad badan baan dad badan gasa dowladda gasa ayaan aada u laarisan mogti dadka laftooda in la qanciyo oo aad dadka soo dhoweysaa fiican mogti waxaa leeyahy safarku waxaa safar aad u wanaagsane dadka laftoogana waa dadka laftoogayna waa marba qalbiga geliyaan inay dowladda soomaaliland marba ay yihiin waana qalbiga geliyaan magacayga horta waxaa yahay cabdi cabdullahi cigaar safarka madaxweynaha madaxweynuhu maaha dee caalamka waa madaxweynayaasha waxay tagaan safaro fara badan tusaale ahaan keena keena waan ka hadlay oon socoa dee tusaalean ka bixinayaa madaxweynuhu ma wada tegi karo gobol dhan uguma talagelin inuu gobol dhan tago madaxweynuhu waayo goraagtir baa jira oo qaybo fara badan baa la tagaa doorkan wuxuu ugu talagalaa anigu waxay kaa soo baxday intuu ugu talagalo wuu soo maray inta dhimanna mar kaluu marayaa qorshaha ugumay jirin waxayaan abiy axmed oo kale maalin dhow waxaa la yidhi maxaa u tegi weyday gobolka la yidhaha sidamo jawaab buu ka bixiyey isagoo diidanoo hadday doonaan mucaarid ku badan yihin buu yidhi qorshaha uguma jirto doorta faalleyn mayno odhan mayno madaxweynaha mucaarid buu ka baqanayay iyo wax buu ka baqanayay laakiin qorshi madaxweynu leeyahay waxaa igaa soo baxay uun safar fiican buu ahaa halkuu ugu talagalay qorshihiisana wuu geystay wuuna ka soo noqday marka horena waxaa jira kategori qoraal lagu sameeyaa jira qorshahaasu qorsho fiican buu ahaa madaxweynu markaa inuu walamaro maaha inta ugu talagalo maray xaqiiqdii madaxweynaha safarkiisa waxaa iga soo baxay inuuna madaxweynuhu keliya qorsheynin inuu madaxtooyada joogo uu halkaa wax ku saxeexo laakiin uu jeclaysanayo inuu bulshadiisa waxa weeye waqti la soo qaato soo indhaindheeyo xaaladooda nololeed uu soo qiimeeyo baahiyoodkooda kabacdina wixii uu ka jawaabi karo uu ka jawaabo
macnigeedu waxa ahayd run ahaantii safar barwaaqo wata horumar wata dhiirigelin watu ahaa runtii intaan ma kaga baxaynaa aadna wani soo dhaweynayaa madaxweynaha insha Allah anuu waxaan leeyahay safarka madaxweynahu kii dhowaa iyo kii horeba laba safar oo maran bay ahaayeen wax allaaliya wax ku jiray inuu meelahaas uu iska soo marmar mooyaane wax allaaliya wax ku jiray ma jirin waayo madaxweynayaashii hore waxaan ku laqaanay markuu safar galay wax soo dhaandheeyo kabacdi wax soo saari jiray ama dowlad cusub buu keeni jiray ama wax kaloo muhiimadu ama wax kaloo bulshada ama adeeg wadanka uu wanaagsan buu soo saari jiray haa baahi uu soo arkay uu ka jawaabi jiray madaxweynahani meelahaas muu marmaraa uu soo noqdaa un madaxtooyin mu dhex seexdaa usu dhex seexdaa un usu dhex galaa un safarkiisii hore safaradiisuba khayr waxba soo saaraan ba marka anuu safarkan uu galo inuu dalxiisu meelaha usu marmar usoo dhaandheeyo unbar ayaa arkaaye wax allaaliya wuxuu soo kordhiyo iyo wax allaaliya wax qoto talo ma garanayo marka madaxweynahani waxaan leeyahay madaxweyne loo baahnaa in meelahaas un layska soo marmaro baba magaalada layska dhex seexdee wax soo saaro markaad safar gashid safarkaagu ha yeesho midho ka soo baxay oo ha la yidhahdo madaxweynaha safarkiisii madaxweynaha safarkiisii midhahaas ka soo baxay ha la yidhahdo dee laakiin madaxweyne iska tagay waxbaa soo saarayn anu ma doonaynaa deerow markaa anu safarka madaxweynuhu inuu maray aanu arka kii horena marnaa kanu maray horta laa shukran calaa waajib madaxweyne wuxuu loo doortay wuxuu ahaa inuu ummadda kolle u shaqeeyo ka baahan soo arko wixii uu qaban karayo u qabto soo indhaindheeyo xaaladda ogaado taas iyada kolley waa laa shukran calaa waajibo in looga mahad celiyo ma mudnaa waa wixii loo doortay laakiin waxaynu eegaynaa innaga macnaa inoo samaynaya madaxweynihii wuu inaga tegey gobolluu tegey gobolluu tegey gobolladiina waa gobollo inaga mid ah oo jamhuuriyadda soomaaliland ka mid ah macnaha aynu eegayna waxa madaxweynuhu gobolladii uu tegey wuxuu kala soo noqday wuxuu sawle tegey halkaasay ku jirtaa wuxuu la tegey sooraan iyo jawaan uu kaalay Hargeysa reer Burcow dadkan aad su-aalaha ku weydiinaysaan suuqa iska daaya markaad gobol tegaysa waxbaa la diyaarsadaa waxbaa la qoraa barnaamij baa ummadda laga iibiyaa horumar baa lo ummaddan labada kun ee ardayad hor taagantahay qalin jebinaya uma baahna inaad siyaasad uga sheekaysiye kabarad waxay kaa sugayeen shaqo gelin waxay kaa sugayeen mustaqbal aad u sawirto waxay kaa sugayeen wixii aabahood iyo hooyadood iyo ehelkoodba u soo dhinteen inaad uga sawirto tiraahda aniguba ninkiis waa ku dhaawacmayo saas iyo saa iyo halkaa halkaa halkaasaynu maraynaa laakiin anigu waxaan qabaa uun laba xaafadood awal hore dabka kala qaadan jiray maanta inaani dabka kala qaadanin haddii aan ka hadlo safarka madaxweynaha ee uu baxay horta runtii waxaan odhan karaa horta mashaariica badan kumay jirin way jirtay ma garanaysaa berbero oo kale uu ka furay meel sida dekedda oo kale taag cusub markuu tegay midh qurin baa ku jiray oo la odhan karo wax faa'iido ah oo markii Burcow joogay oo uu yidhi ninkii inanta dilay jaamacadda ka qalin jabin lahayd bahda garsoorka waan ka hadlay waa in si deg dega arrintaa loo fuliyo anigana markay soo gaadho si deg degaan u fulinaya horta midhkaas aad buu muhiim ahaa runtaa midhkaa wuu ku mahadsan yahay oo midhkii looga baahnaa baan odhan karaa laakiin wax dee weynoo runtii lasii tilmaami karo kolle waa in waxay u badnayd un indhaindhayn iyo in xoogaa la noqdo gobollada oo dee taana waa mid looga madaxweynaha marka hore waajib ku ahayd inuu dee gobollada oo dhan wada gaadho arrintooda u kuur galo u ogaado laakiin waxa muhiim ah dee kolle baahiyahoodii wuu soo wada eegay waxaan umalaynaya waxba kama maqna in markuu soo noqday uu kaga jawaabo wixii dee magaraasa baahiyaha uu soo arkay taa madaxweynaha waa looga fadhiyaa runtii waxaan odhan karaa madaxweynaha dee horta markuu horta inaan dhaleecayna maahe waa inaan wakhti siinaa maadaama uu galay oo uu wada tegay gobolladii bal inuu wuxuu qabanayaanu eegno in wakhti siino kadaynu markiiba dhaleecayno aanu ka hor dhacno taa lafteedana waa mid usxaadaraa marka waxaan yar odhan lahaa horta yana dhaleecaynine madaxweynaha aynu ku dhiirigelino nidhaahno gobolladii waa tagtay baahiyaheedu waad soo ogaatay laakiin madaxweyne baahiyaha aad soo aragtay dee wax ka ful safarkii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ku tegay gobollada galbeed iyo bariga in ka mid a safarka uu madaxweynuhu ku tegay gobollada galbeedka gaar ahaan boorama waxaan arkay safar aad iyo aad u qiimo badan oo shacabku in badan sugeen u riyaaqeen safarkaasoo mashruucyo fara badan kulleeyi maxaad la fuliyey ka qayb galay laakiin mashruucyadaasi mashruucyo madaxweynuhu xadhiga jaray ilaa may ahaateen oo mashruucyadii barsaabaa lagu talagalay bay ahayd waan ka xumay madaxweynuhu wuxuu sii dhaadhacay gobolka berbera halkaasuu soo booqday dekedda berbera iyo maxaad waxyaabihi kusoo kordhay maasha allah ari fiican buu ahaa wuxuu kusii dhaadhacay gobolka togdheer ee caasimada caasimada ku-xigeen jamhuuriyadda somaliland halkaasoo madaxweynuhu kaga qayb galay ardayda ka qalinjibisay jaamacadda sanadkan
لكن وحنا دي أدو دليل يا حاجة هجانك عم با ما ممكن قبلك تقرير كواسو دم هذا مدحونها كسر ويجي أف معان ولكن مشروع وذن كاسو مدحونه مول ير حركة صوت شري سكانوا هاي دي وحش رفتي سمي دحونا وقلما ير يك وكالة بيها يري صار يروح بيكسر كرديسي يا محي هذا اختر كوينه برع على وسوري واحد سوى حد وحي اي فلول هايين اي حركه شر لا هايين قولدان غوبل كتقدر جوجا برصاب كما ما يركو هادان ان هكا ولي ماريكو خوغينكو وحان سميهي ان انو بوقلك بتو تلا دغان ددك توريسيتا كل انو ما امسين ما قبو انو سميهي محي هذا هلكاس تاسنا وحي شقيس وحي وهيد سنه امسن هي شرعينا برصابك مدحون وحو تغي غوبلكا اودويني وكاي قيب غلاي حركه شركا بان عصب غوبلكا سياشاي مدحونوه سان فيليو حسلها غوبلدا مدحون سان فيليو حسلها غوبل بريغا وران هاتي هاتو بو هلاتي هاتا لا سانو تاتا هاتا تشكرا قاتي هاتا ان سول سناكاتي هاتا يوديغان هوسيماتا مدحون مو تغي ادي اد مانتي ليري مدحون سو غلا لي شغا ادي اد بولاي او خماداي او قنعرودا مدحون ما رجينين سو جامعدا قلجتو كي قيب غليا سو غوبلي بريغا اد كي اسوغ انو قيب غالو انو سو دوينتا اما حل حل غلغلكو انو قيب غرا مدحون جعلا لكن نصيب در مدحون مو تغين ان وحان هلكان مدحون او شغيه وحلا دلكا مدحونا شعب غا دان هي ان وكو غرب تاغن عدو غاغنا وانو كايلالين مدحون اكليا وحا سميسا اديكو وحول با مخيداي قفلكا ساراي وحدنا مدحون سميسا او دكو بشاريسه تادنا شعك جمهور سومالا انو مر ولبا شرفتاد يو يو قيمينتا يو وحا نغو ليدين كور قادين لكن ادو مدحون وحنا فليسا ان بلبل بشدادا غوبلدا بريغا وليبا سومالا وا بري ان غوبل بريغا ميل كاستو عرف الا لاس قري سيدي مدحون كو هور تغي ان اد غشيد marka مدحون وحن ku bogaadinaya bil madaxweyne isku day markii nin bal inaad bila soo socodna safar dulka Soomaaliya ku soo martid meel walba soo taabatid waa shacabkaagu meel walba way ku taageen caatifad kuma qabaan nimanka siyaasiyintu baa waxa ka hadla waxa la caatifad ku qabaan waxaan ku sheegay madaxweyne nimankan gobolka Togdheer jooga caasimadda dalka madaxweyne dhex xisaabta waliba nimankan doorto hoose in muraad kamid yahay iyo goliisa deegaanka madaxweyne la xisaabtan waayo magaaladii demaha magaalo horumartay imka wax la oran karo boore ma horumartay iyo barbara iyo iyo gobolada yar ee gaabka horumar marka madaxweynaha imka aad iyo aad la xisaabtan madaxweynaha waxaan ku leeyahay in safarka ku tagtay safar qiimo badan buu ahaa laakiin xagga dambe uu ka ruxmaaday madaxweynaha bal marka dambe marka tagaysid bal safarka xagga dambe ka hagaajiyo ala tuulo xalaami ala magaalo ala xaafad meel walba soo booqo oo macawisteeda yar iyo shandadaada yar iyo qaado barkintaada yar soo booqo goboladaada madaxweynaha taas ku bogaadinaya waayo cadawga inaga faa'iideysanaya madaxweynaha safurfur madaxweynuhu ku taageersanahay hawsha ee maxaydaad sameysnayd ma ku taageersanahay mashaariic fur badanna aad waaweyn oo xariga jirtooda soo socdaan laakiin madaxweynuhu waxa ku sheegaya ha ka jir mashruuc yar yar ee barasaabka ee maarku yeelana ma xidhan u yeela in xariga jirtid shacabka aan hadli karin shacabka aan xaq uga dhacsan karin shacabka aan garaneynin waxay dawladda xaq ugu leeyihiin ayaan doonayaa inaan u hadlo laakiin shacabku iyagii baa wax xaribay madaxweyne aan waxba qaban saddex sanadoodna fadhiya ayaa la soo dhaweynaya waxa maamaba tirada hash maankayga gade maamaan saar bay liqday anu madaxweynaha wax loo soo dhaweeyo ma hayno adanu shacabka Soomaaliland nahay ma hayno madaxweynaha wax loo soo dhaweeyo oo qabto oo muuqdo oo arkayo ma jirto saxir bararku waa xagiisi aan musumaasu qayn noqoti musumaasu qow sirra maanta wax musuqayo muuqda ma jiraan musiqi waa la joojiyey laakiin wixii lacagtii musiqi la joojiyey lama hayo dibna umada looguma soo celin hadii la arki waayana waxay noqonaysaa hun waa musuq shakhsiyadaysan ayay noqonaysaa shacabka waxaanu leenahay cid aan waxba idin qaban ha soo dhaweynina si wax la idin ku qabto oo xaqiina aad u heshaan waa soo dhaweyn khaldan nimankan maayarada ee kamaradaha iyo meel yar oo aqal yar oo la taagun ku qurxinaya telefishinadana waxaan leenahay waa dadka indhasar caadka ka daaya oo ummada wax u qabta waxaan leenahay dadka waxaan leeyahay war xaqiina dhaxsada madaxweynuhu la yir ma qaban biyo ma qaban wada ma qaban caafimaad ma qaban wax alla waxay qabteen ma jirto meesha waa la dhex fadhiya qaybta ixtiraafka haddaan ka hadlo soddon sannadood ayaa la marayaa wax ixtiraaf oo soo muuqdana ma jirto ixtiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay nimanka Soomaaliya
adduunyadu shuruuc iyo qawaaniin baa u yaala iskama keen aqoonsan karto Soomaaliya gacanta ku haysta Soomaaliyana danteedu waxa waragtay inay Soomaalimid ahaato Soomaalidu aan waxan doonayaa buuga dhacdanka inaan galo waxa way Soomaalidu wax ku mahmada niman quusan isaga quus war ninkii ugu horeeyay quustaan aanu